duqa degmada Boorama mudane Maxamed Axmed Warsame Barade ayaa saakaas rasmi ah xarunta dawladda hoose ee degmada Boorama uga furay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Boorama kalfadhiga oo saaka furmay ayaa waxa badi ka soo qayb galay gudiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo dhamaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ay weheliyaan qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiyaha degmada Boorama ayaa furay kalfadhigaasi ayaa waxa uu yiri waxaanu doonaynaa in kalfadhigeenii labaad uu noo furmo wuxuuna ino socon doonaa muddo 3 cisha oo ka bilaabmaysa maanta bari iyo sahan dambe 3 cisha oo golaha deegaanka degmada Boorama oo hadii la hayo ajendayaasha horyaala uu kaga tashan doono maanta waxaanu joognaa maalintii ugu horeysay ee waxay naga soo qayb galay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama ee 5tii agaasimo waaxid ee gudiyadii xaafadaha 4 xaafadood ee magaalada Boorama ee saxaafada ee sida darteed waxaan doonaynaa bal in hadii la hayraahdo aan kaga tashano qorshayaasha degmada horyaala maalintii ugu horeysay maadaama ay tahayna ajendaheenu sida uu kala horeeyo ayaynu qaada dhigi doonaa hadii la hayraahdo ee waxaan isku day doonaa in xog aan helno aan ka helno agaasimayaasha oo warbixin golaha siiyaan wada tashina aan la sameeyna bulshada waaxeega kala duwan 4 xaafadood ka soo qayb galay hadii la hayraahdo kalfadhigeenina wii noo furan yahay waxaan doonaynaa inaan ajendaha ku soconno dhowr qaybood baynu kala qaadi doonaa inta ka horeysa ilaa 12-ka waxaan doonaynaa in agaasimayaasha warbixintooda ay nasiyaan bulshaduna ay ka qayb qaadato wixii ay ku darsanayaan sidii loo horumarin lahaa degmada qorshaheega intaa wixii ka dambeeyana golaha deegaanka isku hari doona muddo 3 cisha halkan la wada fadhi doona hadii la hayra waxaan doonaynaa inay ka soo baxaan arrimihii anagu tala galnay inaan bulshada soo bandhigno kulli maalintu dhamaadaan soo bandhigi doona laakiin maanta waxaan ugu tala galnay kalfadhigii labaad inuu noo furmo maalintiisii koowaad waxaan u noo furan yahay kalfadhigaasi hadii la hayra wa Cabdiqani Maxamuud Star TV Boorama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.